ooyadu way gurgurta oo kale dhulka deegaanka dhamaan ba ka soo baxda sidii sidii shakala oo ku duugan burdho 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 oo kale oo ku taala jamaale macnaa waxaas laga dhaadiyay waxaas waxba kama jiro marka waxyaabo aan aragnay dadka lagu siray ee lagu khiyaameeyay oo looga dhigo awliyo weeye looga dhigo oo ay lacagtooda iyo maalkooda waqtigooda iyo diintooda ay ku khasaariyeen ayaa waxaan ka aragnay meesha waxaan ka soo bixinay markaan burburinay lafa geelan ka soo bixinay.